kulanti wanaagsan jimco wanaagsan daawadayaal halkani waa telefishinka shabeelle qodobada ugu dooroon wararka iyagana waxaa ka mid ah guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta oo jimcaha shaaciyey liiska 20-ka xildhibaan ee ahlusunna waljamaaca laga siiyey baarlamaanka maamulkaasi ahlusunna waljamaaca ayaa guddiga farsamada ee maamul sameynta galmudug ku wareejisay magacyada 20-ka xildhibaan oo ku mateli doona baarlamaanka labaad ee galmudug tilaabadan ayaa qayb ka ahayd dhaqangalka heshiiskii xukuumadda soomaaliya iyo ahlusunna oo ahaa in ahlusunna saami laga siiyo kuraasta baarlamaanka cusub ee galmudug habka awood qaybsiga soomaaliya ayaa qaab ka duwan sidii loogu talagalay ugu milmay hannaanka dowladnimada tan iyo kulankii tuulada carta ee jabuuti ee lagu soo dhisay dowladdii madaxweyne cabdiqaasim salaad xasan sannadkii 2000 dowladihii soo maray dalka waxa ay beelaha soomaaliyeed u qaybsanaayeen awood dowladnimo hab aad caan ugu noqotay oo la yidhaahdo 4-5 ra-iisul wasaare xasan cali qayre oo hoyga uu ka degan yahay dhuusamareeb kula kulmay odayaasha dhaqanka xiraale iyo huursheey ayaa ka xog wareystay sida uu u dhaqangalay heshiiskii nabadeed ee deegaanadaasi dowladda soomaaliya ayaa horay heshiis nabadeed u kala dhex dhigtay labadan beelood oo ku dagaalamay halkaasi iyadoo hadda ay u muuqato in xal laga gaaray diriirtaasi saraakiisha ciidanka ee waddanka kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen xubno ka mid ahaa al-shabaab ciidanka difaaca ee dalka kenya ee loo yaqaano kdf ayaa waxaa mas-uuliyiintiisu ay sheegeen in toogasho ay ku dileen saacadihii lasoo dhaafay 4 ka mid ahaa xarakada al-shabaab markii ay waddada u dhexaysa bumbaase iyo laamu u galeen gaari bas ah oo siday dad shacaba iskuduwaha gobolka xeebta ee dalka kenya john lukata ayaa waxa uu sheegay inay ciidankoodu ku guulaysteen dilka 4-taasi xubnood mid kalena ay gacanta ku soo dhigeen isagoo nool al-shabaab ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay weerar dhabagala ku qaadeen gaari rakaab ahaa oo ku sii jeeday deegaanka laamu waxayna sheegeen inay weerarkaasi ku dileen 4 ruux oo gaariga saarnayd haweenka ku jira labada gole ee baarlamaanka iyo haweenka xisbiyada siyaasadda ee dalka oo u ololeynaya qoondada 30% doorashada ayaa kulan ku yeeshay muqdisho haweenkan ayaa soo jeediyey in doorashada soo socota ay waajib tahay in haweenka ay ka dhex muuqdaan kuraasta golayaasha dowladda sheekh mukhtaar roobow cali abu mansuur oo horey u ahaa xubin ka tirsan al-shabaab hase ahaatee markii dambe ka baxay ayaa la sheegay in uu cuntada ka soomay maalintii 4-aad sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan eheladiisa sheekh mukhtaar roobow ayaa muddo waxa uu ku jiraa xabsi ay dowladdu maamusho oo ku yaalla muqdisho isagoo aan weli wax maxkamada lasoo taagin ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa wadaadkan ka soo qabtay magaalada baydhabo xilli uu ahaa musharax u taagan madaxweynaha maamulka koonfur galbeed balse warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka lagu sheegay in abu mansuur uusan soo buuxin shuruudihii looga baahnaa islamarkaana uusan u tartami karin xilka madaxweyne arrintaasi oo sababtay rabshado ay dadku dhinteen tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey roobow waxa uu gacanta ugu jiray dowladda waxaana lasoo sheegayaa in hadda uu muddo dhowr cisho ka sooman yahay raashinka ayax fara badan ayaa ku degay deegaanka haween ee gobolka baay ayaxan waxa uu baabi'iyey dhul beereed halkaasi ku yaalla sida ay shabeelle u sheegeen dadka deegaanku qaar ka mid a dadka deegaankaasi ayaa hadda waxay walaac ka muujinayaan dhibaatada uu ku hayo ayaxan faraha badan ee ku degay dhul beereedkooda iyagoona codsaday in lala soo gaaro wax ay kula dagaalamaan halka wararkaasi daawadayaal aad kala socotaanna waa telefishinka shabeelle xaruntiisa magaalada muqdisho jeneraal qaasim suleymaani oo ahaa madaxii ciidamada xulka ee ilaalada kacaanka eeraan gaar ahaan qaybta qudus ayaa saakay waqti yar ka hor waa berigii lagu dilay duqayn maraykanka uu ka fuliyey garoonka diyaaradaha magaalada baqdaad ee caasimadda dalka ciraaq xafiiska gaashaandhigga ee maraykanka ee the pentagon ayaa xaqiijiyey geerida jeneraal qaasim suleymaani wuxuuna xafiiska u sheegay
إن أمرك ويركاسي أو بحيي مدحوين دونالد ترامب وجيد كيسون أو يهي إن لغهر تغو ويرر مستقبل أه أو أي سو مليغي سو دولة دا إيران تلفزيون كعراق يسراكيش دالكاسي وحا أي شيغان إن مركا لغسو تغو جنرال سليماني إن ويركاسي ساكا سيدو كلا لغدلي أبو مهدي المهندس أو أها تليكوح أدو أود بدن أو شيعة أو غانسار لله إيران وزير كارمها دبدا إيران جفات شريف أيا تلابدا مريكن كوكوتي المامي من عسنما أو هاليس تيدالي وقاميها دالك إيران آيات الله قميني أيا إسوغن كوكو دي إن إيران أرغو سيبقان أي كبيحين دون تو ديلك جنان كيدا وحاونا كوباقي سدح إشاء أو برور ديقا ugudan bayntina daawadayaal baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ogolaaday sharci lagu geeyay ciidamada Turkiga dalka Libya si ay u taageeraan dawladda fadhigeedu yahay Tripoli ee qaramada midoobay ee aqoonsan tahay afayeenka baarlamaanka dalka Turkiga Mustafa ayaa waxa uu sheegay in 325 xildhibaan ay u codeeyeen sharciga halka 184 xildhibaan ay diideen dawladda Turkiga ayaa wali shaacin faafahinta qorshaha ay ciidamadeeda ku geeyayso ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل هذا المك